madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ayaa maanta wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani. madaxweyne Farmaajo iyo Sheikh Tamiim ayaa si wada jir ah salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada baanbayda ee dowladda Qatar waxaana loo garaacay astaanta qaran ee labada dal. kulanka gaarka ah ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen ayay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo maalgashiga. wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay kulanka dhex maray madaxweynaha iyo amiirka. ujeedada halkan waxa weeye waxaan qayb ka nahay booqashadii rasmiga ah madaxweynuhu ku yimid wadankan Qatar. booqashadaas oo ahayd booqashadii ugu horeysay oo state visit waxa loo yaqaan booqashada madaxweyne oo rasmiga wufuudii waxaan ka mid ahayn wadanka timi qayb ka ahayd wafdigaas. waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhamaantood la isku afkartay haddii alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhawaan. saad la socotaan hadda ka hor waxaa jiray bishii November sanadka hore heshiisaan galay oo wadooyin jidad la dhisayo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar, mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqo abuur ah intiiba waa socdaan. kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisayay berimaas hadda 17 bisha ayaa haddii alla idmo kuwii dhismayaasha soo gabagaboobayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelaysa. tii waxbarashada waa socotaa, wasiirka waxbarashada waa sarkan. marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada marka la fiiriyo jawiga guud sidoo ahaa si aad u wanaagsan oo qanacsan ay u dhaceen. waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka ee dowladda Qatar. waan mahadsan yihiin. insha Allah anagana dadaalna dhinacayaga waxay ku xiran ku saabsan si xiriirka loo sii xoojin lahayn oo sii adkeynayna. waxaan rajeynayaa dadaalna shaqooyinka noo yaalayna si ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga loogu talagalay ku fulin doono haddii alla dhinaca kale wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa heshiis isfaham ah la saxiixatay dhigeeda dowladda Qatar Dr. Xanaan Maxamed Al Kuwaari. heshiiskaasi oo taabanaya kaabayaasha caafimaadka, cilmi baadhista iyo tababarada shaqaalaha waatan wasiirka oo ka hadlaysa. wasaaradda caafimaadka anagu ku hadlayo magaceeda waxaan qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Qatar. waxaan saaka kala saxiixanay aniga wasiirka caafimaadka Dr. Xanaan Al Kuwaari heshiis is-afgarad labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar wasaaradahooda caafimaadka halkaas oo naga siin doonaan kaalmooyin badan oo ku aadan xagga tababarada medical professionalska Soomaaliya, hawlaha caafimaad ee la bixinayo asaasiga inay aad nooga kaalmeyn doonaan iyo wixii baahi degdeg oo marka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka la soo kulanto dhinaca emergency-ga. wasiirada booqashada ku weheliya madaxweynaha ayaa dhankooda kulamo gaar ah la leh wasiirada dhigooda ah ee dalka Qatar iyagoo ka wada hadlay sidii ay wada shaqayn iyo aqoon isweydaarsi joogto ah u yeelan lahaayeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.